年金ベレゲイがいいよほらよかべばでないはどうばだいごゆみへすたろはおれやはわいけんやhabarta inta wasta waaye oo waliba macnaha adduunkuna waxaanaga aanahanaa dhulkeena iskasmaayo markaan joogna saddex waxyaalood midig hadday kaa helaan moos hataa inaad cuntid way kuu diidayaan hal hees wadanaan kusoo gabagabayneynaa ninkii berigeyga iyo horay u qabe baadiday hadduu badda iigu yimid heestan waxaan u leeyahay waxa waaye kenya habarta inta wasta waaye oo weliba macnaha adduunkuna waxaanaga aanahanaa dhulkeena iskasmaayo markaan joogna saddex waxyaalood midig hadday kaa helaan moos hataa inaad cuntid way kuu diidayaan madaxay kaaga istaagayaan saddexdaas waxaa ka mid ah maanta jareer weyn oo jaga kuu helay ama macnaha alxamdulilah xukun kuu helay waxawaaye gurigaaga ma ku hooyin kartid raayaha uu xarag kaaga xeraa raayaha xarag uu kaaga xeraayo oo dokon ah u jabta waaye ninka reer magaalka ah ninka reer magaalka ah markuu kaa xoog badan yahay uu ku qabto koor sagaar uu ku qabto inuu kaa xoog badan yahay uu ku arko oo reer magaal ah feer ma kugu dhufunaayo waa ku hayna wuxuu le xasan oo cabdi waa kaalihii imaado ninkaan iga qabta war ninkaa nafka ah iga wada ku leeyahay eersheek iyo lacag uu raadinayaay war waxyaraa iyo shidan tahay dhaaf ninkaan meeridiis waayne waxyar waay bas alxaasil marka wuxuu leeyahay marka macnaha saddexda shay taas waay mid jareer waay marka macnaha midda labaadna waxa waaye dadkan oo cadcadka ah dadkan oo macnaha iska cadcadka ah oo markaas majoritad iska ah ha xasan oo dabkaa iga dambeyn waxa yar waay waa baxnaha nusa xataa ma gaarona waxa yar waa xasan abo dabka waxa yar abo waxa yar le waay dad laami waay meeshaan waxa yar le abo marka dadkan oo macnaha xoogaho majoritiga ah oo sidaa dabandhawoog oo kale iyo moorshaha oo kale iyo waxay ku leeyihin marka macnaha sahan waaye soomaalidankan waay wax soomaaliya ma ahan dalka waa u dhalatay adiga oo moorsho ah dalka waa ku dhalatay waa leedahay xaquuqdaada waa ka hadli kartaa inaad cabsatid ma ahan marka cabsi meesha ma jirta soomaaliya tahay markaa moorsha aad tahay iyo xataa bandhawow aad tahay xataa baadacadde haddaad tahay hadda macnaha ajuuraan haddaad tahay taa waddanka nin u dhashiyaa tahay xaquuqda oo hataa oo ninka oo habiyaha uu leeyahay waa leedahay macnaha inaad isbahadishid maan okay saddexdaas minigta ay kaa maraan saddexda kale dhulkeenaaseeto xayawaan duureed waay xayawaan oo duur joogi waaye xayawaankaas waxaa ka mid ah macnaha libaaxa libaaxa macnaha markuu ka oo macnaha uu kaa midig helo ama ma ahan oo galad ah u gashid kuma dilaya adoo meesha jiifo anigoo lo'la jira uu isoo maray asoo baahan oo macnaha maxamedow ma ujeeda aan dhahaa beerkuu dhulku haya wuu baahan yahay aan dhahay suma wallaahi aan dhahay galabta waxaan siina aan dhahay dibu booraya aan siina aan dhahay dibu booraya meeshoo maraaye dibi yar oo markaas la dhalayaad intaan duduubayaa u gemi marka waa u gemi wallaahi aan ku dhahay saddex beri kadib anigoo loodii wayaan intaan kasoo wadiyo meel oo macnaha oo geer go'an ah jiifo meeshuu igu soo maray suma wallahi habeenkii hoosteedii u fadhiyey hurdada saas markaan ugu soo kacay saaxiibkayga waa isku kaadiy xataa naxdin darteed saas markaan usoo kacay oo saas aan u fiiriyey suma wallaahi bilaahi tallaahi meeshuu fadhiyay saasuu isha iila soo raacay isha markuu saas iila soo raacay yaa macnihi anigi kabtankii ilaan libaaxa waxaa lagu dhahay ninkii galad u galay iyo ninkii gema wuu ka kala yaqaanaa beenna ma ahan anaga dadkaas reer baadiyahaanahay libaaxa ninka abaal u gala ama ninka ku soo socdo labaatan nin haddaad tihi ninka dilina wataa waa idinka dhex yaqaanaa nin gambanahay maan suma wallaahi intuu istaagay intuu istaagay jimacsaday hortayduu ka dhaqaaqay soor iyo caano meeshii italiyaan cunay usheydiyaan qaata loodiyaa hore u kaxaystay loodiyaan anagaa lahayn gobol shabeellaawatanitaliya marka saddexda gabay aan ku soo qaaday taa taas ahayd marka waxa waaye kenya annaga waan u jabnay dhaqaalaheennina waa dhunsanaysaa oo jaadkan oo wasakha ah oo miirooga ah aynagu soo xaabanaysaa daroog aynagu soo aruurinaysaa taasina waa noo samaysay marka ninkii baddeyda iyo
horay u qabo baadiday haduu beriga igu yimid badii laga soo tegay berigii laga soo tegay wuxuu noogu imaaday haduu magaalada muqdisho uu noogu imaadaba marka heesta taasaan umeeyey marka soomaaliya haddaan nahay kenya waa in anaga aan la jaasnaa ninkii berigeenna iyo horay u qabo baadiday haduu igu yimid dalkayga marka taas waay marka habeellaha hoose qur-aanka 114 aqaanay cilmi waxbaa ka aqaanay safiina salaad waxbaa ka aqaanay ilaa iyo macnaha bukhaari tarmidi waxoogaa waxbaa ka aqaanay laakiinse luuqadaha oo macnaha oo dalka shasheeyay wax aan ka aqaanay ma lahaynen runtii magaalada muqdisho markaan imaada madiina suuq liif meel la dhahay aan kusoo degay alabaadir iyo alkhasaari oo laba dhagaxaan aan galay macnaha gabarhaa i garab qabatay waxba maba haysana cid markaasaa la joogay waxbarashadeedii aniga kalsoonia aan isku qabaayo markaasa too meeshaan aado guulaanba ka keenaao badanaa macnihii marka waxaan isku dayay inaan luuqadaas aan adkeeyo luuqadii ilaahay wuxuu ii baray sida qur-aanki iyo macnihii aniga aan u bartay oo kale camal saasuu ilaahay ii baray marka waxaan aniga aan u arkay markaan u dhabagalay aan fiiriyey oo macnaha cilmi ahaanteyda aan fiiriyey cilmi nafsi xataa waxaan soo raacanayay 2 years 6 months only 2 sano iyo macnaha 7 bilood aan raacanayay markaan raacay cilmigeyga markaan fiiriyey waxaan arkay beeshada haween in macnihii dadka uga cilmiga badan soomaalida marka aniga aan nahay habii i daarood marka laysku qaso in ayba yihiinba dadka ugu cilmiga badan saakee naqshad oo shaah laga cabbaya nin ana hadda waxaan u galo oo bakhaar leh oo limited ee hanti haasta ninkii shaahu iyo shug waaye nin kale saaxiibkeego 4 xabad cilmad wada casle maxamuud hashaa cabbaase cab aloora waxaan u arkaya ganacsi oo galabtii shaah laga cabbaya ee mid weligiis yaalay ay dadka kala tahay marka oo macnaha oo sanadooyin wax lagu sugaya kala tahay ninka haddaba cadla askare waxaa laga yaaba saake ilaa imaanta inuuba dad u gelino waxba u gadmanaa laga yaabaa aw cerbadle iyo macnaha saacadle saake laamigaana samanaha saacada hadduu wax ka cunowaa cerbaddu wax ka cunaa jaa cerbaddu wax ka waayo saacaddu wax ka cunoyaaba waa wareegsan saacaddii wax ka cuno waayo suunkii wax ka cunoya marka jaa waxaanu arkay dheel macaan oo fikrid ah oo ila soo dirista waay oo macnihii aqoon oo khatar ah waay maxaa yeelay anaga laamigaas alyoomkaan u cararnaa alyoomkii aniga aan u cararno waxaan u arkayba sheekadan in macnaha dheel macaan oo maan ana hadda maanta kulax waay sumu wallaahi waxaa isoo gashtay macnaha 6,000 waa isoo gashay 7,000 waay maanta kulax xataa $1 lacag soomaali ma isoo galan marka macnaha ninka hadda maanta alxamdulilaahi oo suumankaaseeto iyo saacadahaas iyo barnaamijkaas sameeya waa lacag gaaraysa $200 macnaha aan gaarin waa barnaamijkii kusoo adeegto laamiga uu ku maro dheel macaan uu ka qaday uu ka helaa marka liiska lixaad ama liiska toddobaad oo aan kusoo dareynaa waxay tahay hodan cabdiraxmaan midda kale oo aan kaa codsanaya waxay tahay haddii hataa waxyaabo kale aad ii sameyn waasid oo garab qabasho ah laamigaaseeto waxyaaba aniga garabkayga aan saarto oo macnaha laamiga aan la maro oo qaraabkayga oo dhayli fuudkayga aan ku dhacsado qaab noocaas hataa ii samey gabar walaashaydaa tahay waxbaa haysataa maanta ninkii dhaqan ah maanta lagu cararaa kan kale wuu yaaban yahay aniga camal waaybo asalaamu calaykum calaykum salaam le waa jaa macnihi asaaba yaabanba ha